ما أقبل الدون أذو دمرة سمع داس إقيمها سلقوية لي إن هدنا بوليس الصومالي تقن حملة الاحتمال ده وحن كاي لي نما قيب تقول البوليس كقول كبنادر يقول هان سلقي ده قول كبنادر بوحي أمر أقبان إتكستا أو لجسو قد بيو أنشحه ما يوحي أبا نوع عسى إن سوحرة وحن كور جلينا ملكي لياشة وضياشة باورتا مقالة مقدشو قد هيدا لقوما أركي كرو باور أن تارجل لهين هدات شقالة دولتاي هذا الشعب إدول بوآتاي تارجا كو غارة إدولة دكو حقي جسجرتنا استعمال شو دا استعمالي كرتا تارجا شعبا استعمالي كرتا أو حقا أولي داي بابور آن أقونسي نمبر لهين مقالة دا مقدسي لغو معاركي كارو وحان إدين صوبان ديگي دوننا محكمة دا كصوبان ديگي دوننا دليل كي داعي لا صوقفتي دادكي جيستيني قاعان تلغو هايو صليقي داي هايان محكمة دا كاركي دونتان وحي هاد دا كدن بايس دو كالي وحا هول غلا كبلاوان دونان قودهان مقالة دا كو سابسن لدقالنكا كتر بانك وحياها مندوريها أو جس نمبركا موتدا نمبركا دي بيالكا يا جس نمبركا إسليين عد الله عد اللي جوارك جس نمبركا دي بيالكا دي أسلهين وأقوى سيدا نوكلا ابن دراك قيب قاتل وأقوى سندونا سيدا نوكلا لجمسو جلي كرو معمول هذا كلا يدلك وحاجر قارد كذا كلا كسو دي نقول كلا سو مريو لسو جليو سيدا هرب الله ممنوعين موت بجات أن لبو فكرين تي وعكسو كردي إن دكذاها gobolada dalka intii laga soo dejiyay lugta lagu soo gali cidii lagu helo soo gelisa sharciigaana la tiigsan doona insha Allah amni daradeena qayb ka tahay oo aqoonsan doona sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada ansha xumada baahiya dhamaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saacadii la soo dhaafay wuxuu si toos ah warqad loogu qoray platform miska oo kamid ay Facebook iyo TikTok oo u taliyaha official warqada loo diray wax kasta oo dhaqankayaga suuban ka imaanayna inaan ogolaan doonin ayagana jawaab ayna soo siiyeen wixii ka soo kordhana waa idin la soo wadaagi doona waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqankayaga suuban waa tixgelinayna dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo caruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcadaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhaxtimaada waxaan ka yeelayna ma gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku amaanayeen inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha qawaarijta oo ay difaaca hor taagan yihiin ay la dagaalamayaan qawaarijta qof asagii ka haray difaacaas iyo xoogaas inuu ummada Soomaaliyeed bulshadiisa ugu deeqo haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali mentaliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadir baa waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshaxumay waxyaabaha noocaas ah inay soo xiraan mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixin waa arkaysan sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalay baabuur ayaa falgeystay oo cararay taargi la'aan waaye noocaas waaye way badatay waxaan ku wargelinaynaa milkiilayaasha wadayaasha baabuurta magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn haddaad shaqaale dowlad tahay haddaad tahay shacab cid walba aad tahay taarga kuu gaar ay dowladdu ku xaqiijisay jirtaa isticmaasho gaada isticmaali karta taarga shacabka isticmaali karta oo xaq u leedahay baabuur aan aqoonsi number lahayn magaalada Muqdisho lagu ma arki karo cidii lagu arkana waxa loo aqoonsanayaa dambiila ka qayb qaadanaya dhibaateynta amniga inay qayb ka tahay sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda marka hore annaga inaga bilaabataa aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray goolka shabeelada dhexe u diray daraawishti waa la dhaxgalay dagaalkii waa la damiyay ku guuleysteen nabadayntii ay wadaan isbuucyada soo socdaana warar ay goobtan tagi doonaa warbixinna waa idin la wadaagi doonaa sidoo kale waxaan adkeynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummada Soomaalida ugu adkeynaya in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ka guurtay xaraf kale buufsatay mooto jas nambarkeeda iyo BL ka nambarkeeda ay islahayn sidoo kale baarista ay sameysay qaybta guud waxaa la ogaaday in boqolkiiba laba mooto ka mid ah maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL ka oo islahayn taasina ma aqbali doono waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi
oo ka kooban yahay mootooyinka ciidanka amniga iyo gobolka banaadir shaqadaas loo xil saaray waa in waajibkaas loo soo maraa taargada lama bedeli karo oo inta tan ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid sababtoo shuruuca loo soo maray sharciyo just number loo soo maray sidoo kale taargada baabuurta baabuur aan taarga leh ma leh taargada waxay u saaran tahay gaariga mana la xiraayo wixii aad gudidii lagu arko waxa dambi qayb ka tahay dambiyada dhacaya sidaas darteed waa ka hor imaanayna waana lagu qaban doonaa sharciga lagu waafaji doonaa insha Allah waxaan idin soo bandhigi doonaa maxkamada ka soo bandhigi doonaa dililkii dhacay ee la soo qabtay dadkii geysteen gacanta lagu hayo saldhigida ay hayaan maxkamada ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeyay sidoo kale waxa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kotorobaanka waxyaabaha maanduuriyaha oo haddana isbuucan gudihiisa aad idin soo bandhigi doonaa tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada goolka banaadir soo qabteen oo saldhigyada yaala waa idin la wadaagaynaa mana la aqbali doonaa farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka goolka banaadir iyo isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayana insha allah waxqabadkeeda ciidanka bulshada soomaali way wadaan wixii hadda ka dambeeyana todobaadla warbixin joogta la bixin doonaa waana mahadsantihiin. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.